wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Moomin Said oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhanbaal xambaliyay oo diray oo ku saleysan maalinta Ciid al-Fidriga dhammaan shicibka ku dhaqan Soomaaliland dhanka kale wasiirku waxa uu talooyin u soo jeediyay beeraleyda Soomaaliland kaasoo ku bogaadiyay shaqada ay hayaan waxaana sidoo kale talooyin ku aadan dhinaca wax soo saarka ugu soo jeediyay inay laba laabaan ama laba jibaaran shaqadii ay dalku u hayeen maadaama uu lagu jiro xilli roobaad ah wasiirku arrimaha siyaasadeed qaar kale ka hadlay waxa dadisa kamid aha alxamdulillaah ilaahay waa mahadle runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin bishii barakeysnayd ee Ramadaan ay xalay noo dhamaatay waa maalin ciida waa ciida firi dhammaan shacabka Soomaaliland meel kasta joogaanba ama gudaha ama dibaddaba waxaan u dirayaa salaam aan ka salaamayo runtii ilaahay bisha barakeysan ee Ramadaan ay noo dhamaatay inuu ilaahay cibaadadii iyo soonkii ilaahay inuu naga aqbalo alxamdulillah rabbil caalamiin runtii waa waqti roobaad oo roobku inoo bilaabmay waxaan runtii baaq gaar ayaa kanu dirayaa baaqda beerleyda ciid mubaarak ilaahay ciideeda bashoosha barwaaqa si gaara iyo anigu runtii ciidiinii soo gaarsiinaya waxaan halkan isoo marinayaa inay beerleydu runtii waqti baynu ku jirnaa maadaama xanuunkani waddanka kala xidhay lama garan karo runtii waxyaabihi dibadda ka yimaadeysa ugu socon doonaan lama garanayo wada adduunyadii waddan walba isaga xisaabtamayo isku tashanaya marka inaan wax soo saarkeena insha allah kordhino inaguna isku tashano inuu baahan nahay haddii la yidhaah salaam ciida ciideedana ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo xanuunkan sanadkan adduunyadii oo dhan feeyey inuu ilaahay inaga nabadgeliyo intii ku dhimatay muslimiin ahaydna ilaahay inuu naxariistay janno ilaahay ka waraabiyo cidda xanuunsanaysa ee xanuunka iminka u jirta xanuunkana in ilaahay caafimaad degdeg inoo siiyo bulshadeena Soomaaliland runtii hadda waxaan ku jirnaa xaalad adag baa lagu jiraa warda dhaqaalaheena muxuu ahay cidda caqli way garanaysaa haddana waxay yimiday xanuunkan marka waxaan ugu baaqi lahaa shacabka reer Soomaaliland meel kasta joogaan gudaha iyo dibaddaba in loo dhigo nuglaado oo la dhageysto ama amiirta xukuumadda kasoo baxaysa guddida kalooraha hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo iyaguna runtii mar walba baaqaya soo diraya samaanta oo kale inuu gobolladu isku gudbin gobol walba intiisa uu ku ekaado si uuna xanuunkii u gudbin runtii talooyinkaas oo dhan waxay u baahan yihiin inay shacabku inaan u dhigan nuglaan uun dhageysano dowladdeena iyo talooyinka guddida in la dhageysto sababtoo ah waxa la indhagala shacabka xukuumadda masuulka ka waa shacabka waxay mar walba muxuu ahaayey talooyinka u bixinaysa guddidu hadlayaan loo adadkeenay waxa weeye waa dan shacabka loo dareynayo oo leeyahay xanuunkan inagu sii fidin inagu xaaladeena aad ogtiin dhaqaale ama caafimaad baad ogtiin inkastoo xanuunkani adduunyadii oo dhan aanan la isdhaamin oona xanuunkan inta badan dawo lahayn keliya uu noqday xanuunkan arrin dawadiisa ay noqotay inay dadku guryahooga ku ekaadaan oo guryaha joogaan dadkuna ay is ilaaliyaan ama muxuu ahaaye la isticmaalo la dhegeysto inta badan talooyinka ay runtii soo jeedinayaan guddida in loo dhigo nuglaado oo la dhegeysto taasi runtii ku jirtaa muxuu ahaaye inaynu maxuu ahaaye ka badbaadno maxamed soomaali telefishinka caalamiga star tv hargeysa